dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda shabaab front line ka ahayn taa kula laga raba garaba laga raba hiila laga raba dadkaas ku deegaankan kaliya jooga ma Puntland iyo Soomaaliland ka mid ah aday arigan qaramsadaan meel ay deeyaan laba arko meel walba saasay rabaan inay u tagaan marka maamulka Puntland iyo maamulka Soomaaliland iyo wixii kale oo Soomaaliya ho ka nabad qaban imanka gurmadka wax ka soo galaan haday rag soo diri karaan soo diraan iyo gabdhaba haday hub soo diri karaan soo diraan haday rasaas soo diri karaan soo diraan intaas wixii ugu yar aad aful iimaan wax leeyahay jiray nimanka iska celiya hataa soo diraan walaalayaalow waxa qof walba oo Soomaali uu ka dhareegsan yahay waxa al shabaab yahay qof hadda isu sheegay qofkii dhuuma lahay kii ka cabsan lahay kii soo hor istaagi lahayba wax ay yihiin waa laga dhareegsan yahay marka anuu waxaan rabaa warkayga laba qolo inaan ku hagaajiyo marka koowaad hadda ka hor anoo macalina oo jaamacad jooga nin yaqaana nimankaas ayaa ila hadlay wuxuu yiri sidiisaba shabaab ninaan u haysan inaysa dileen bisay bedelaan ninka og oo ka dhiifoon oo dagaalka kula jira waa difaac uga jira waa iska celiya waa gaada diyaar garow uga jira ma aadan masaakiinta marasta qof biibita ku shaqeynaa nin masaajid ka soo baxay oo iska dukanayo oo tartiib u soo socda horta dadkaasay gaadaan marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan yara nima guyaysana gaadin aan iska wada dhicino oo aan wada istaagno waxaan midal u ah dhuusamareeb iyo gurceel magaalooyinka koowaad oo la bilaabay in la iska celiyo wey Soomaa aada shabaab dhiiggiisa waa yaqaan ninna dhiiggiisa kama tilaabsado ninna dhiiggiisa kama tilaabsado hadday niman adag yihiin meesha adag waa yaqaaniin horta haddii qof walba marka jilibka u laabo oo saas jilibka loogu laabo deegaan walba iyo dad walba waa isaga filan yihiin waana lagu filan yahay weliba waqtigii dhuusamareeb iyo gurceel loogu laabay jilibka dalka intiisa kale waa laga aamusnay aadaa looga aamusnay hadda horta reer galmudug waxay nasiib u leeyihiin nimankii dadkii Soomaaliyeed oo dhanaa ku soo jeeda ama heer galmudug ha ahaato ama heer federaal ha ahaato dagaalkii dagaal dowladii waddo dagaal dadkii Soomaaliyeed wadaan ama macawis ha wataan ama surweel ha wataan waxay rabaan ha wataan nimanka in la iska dhiciyo go'aan lagu gaaray iska dhiciskaasna dowladda galmudug iyo madaxdii deegaanka ka soo jeeda anagoo ah inaan isku warsano warku halkaas uu ka yimid kaas waa qodob qodobka labaad madaxweyne Cabdiqayb Diidan waa ka dhawaajiyey nimankaas shabaab la yiraahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan dad badan oo Soomaaliyeed ninkii hadda dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay laakiin ninay taleefan dadka intiisa badan taleefan ay ku baadaan dadka ay baadaan dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan shabaab dadka ay baadaan oo baadooda bixiyaan waa dadka ku dhintay maalin dhaweed hadda hayaad haddaad fiirsanayseen dad ganacsato u badanaa ku lacday oo iska casiriyeynayo shaah cabay dadkaas dad badan oo ka mid ah inay baada bixiyaan laga yaabo ceelashii ay gubeen ayaan dhaweed oo aad arkaydeen ceelal badan oo ka mid ah ayagu inay fasax looga soo qaatay ku jiraan laga yaabo waa nimankaas fasax ma celiyo akhlaaq ma celido diin ma celido dantooda aabahood hadday gasho inay dilaan waa dilaya hooyadiis hadday gasho inuu dilo waa dila waa dad soo go'aansaday nolosha marka sidiisaba marka ninkaas oo kale uu kula leeyahay go'aankiisa oo kale waa inaad gaarto dadka iyo dadka reer galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed oo dad badan oo ay front line u yihiin aagga lagu fiirsado hadda iyo soomana culays badan ka jiraa sooma haddii iyo sooma lagu fiirsado ama wisil lagu fiirsado ama goofguduud lagu fiirsado dadkaas adigay difaac ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda shabaab front line ka ahayn taa kula laga rabaa garaba laga rabaa hiila laga rabaa dadkaas kuwa deegaankan kaliya jooga ma Puntland iyo Soomaaliland ka mid ah haday arigan qaramsadaan meel ay deeyaan laba arko meel walba saasay rabaan inay u tagaan marka maamulka Puntland iyo maamulka Soomaaliland iyo wixii kale oo Soomaaliya ho ka nabad qaban nimanka gurmadka wax ka soo galaan haday rag soo diri karaan soo diraan iyo gabdhaba haday hub soo diri karaan soo diraan haday rasaas soo diri karaan soo diraan intaas wixii ugu yar aad aful iimaan wax leeyahay jiray nimanka iska celiya hataa soo diraan an marka waxay ila tahay abaabulka
iyo warkiisina waa bato waayahan dambe xogaa walis araadinayo waxa la lahay de dadka qaar warkooda badan laakiin sideedaba wuxuu waa dagaal hadda ku orodna ma hayn dagaalkii diyaar garowgiisa waa jira shaqadiisina waa taagan tahay madaxweyne adigana waa maasan tahay shirkan iyo abaabulkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale timid runtii soo xilqaantay qolo walba inay nimankaas hadii hadda qolo walba albaabka ay saartay tiraa bismillaah anaga waxay ila tahay mar dhow in ayagu ay dhihi doonaan ilaa intaan waxay sameeyaan xoogaa yaray BGU ku sidaan halkan ay ka aruurayaan iyo soo mari geynayaan haday soo mari dhib ka soo geystaan inta soo aruuriyaanay baxda afkeeda haddana xagga ka keenaya haddana xagga wisilay cariiri ku qabaya waa laga marmarka qaar waxaad maqlay Ethiopia ay u gudbeen oo xagga u gudbeen xoogaagaasi BGU ku sitaan nimanka intaan u wada midowna aan aag wada qabsanno soo wada jeesanno dadka Soomaaliyeed hadii xaggaas iyo cadale culayska laga sheegaa laga soo saaro oo halkan laga saaro oo xagga laga saaro ma nimanku saas uma tira badna waa laakiin baad iyo tuuganimo hadda waa maqlaydeen maalin dhaweed wasiirka warbaahinta waa nala jooga waraaqadii markii laga soo saaro ganacsigii la aaday waraaqad dheer ay soo saareen oo ay leeyihiin anagu ganacsatana baadkan waqaadna mana rabna inaan ka qaadno macnaheeda maxaa waaye meel kululaa laga taabtay waa dadka ganacsatada marka oo walaalaheen waxa ugu baaqayna warnimay oo saddexda bil iyo afarta bil oo soo socota ka badan laysayn maayo nimankaani haddaad ka maarmi weydaan xataa telefoonada dansada cariga ka maqnaado laakiin nimanka lacag